السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي وإذن سلامة ميل كستا جوكتان كسا دوادا چانل كينا سومالي فورا قدامي ما انتو حان ربا إنان كريو أو إذن تسو وحير أو برداء برداء داس إيو بر لإسكو شيلايو لإس دحيقلين أيو very simple أحسانين إيو سو بحضي تستينا ويتهي واتنا وأجدان برداء قده ويكم موقتا كورنا وحاواي بركي أنكو شيلايي hadda nasa u karinaayo ila arka halkan waxa igu jira baradho waan soo fiiqay qoloftan ka soo qaaday waan soo dhaqay saas ayaan u jarjaray very waxa way light way si khafif aya u jarjaray ma cusla ma waweyna aad ba khafif u tahay waa u jeedaan dhinaceeda da in tuso waa light way caata way ma buurna saas ayaa la rabaa waxaan saas uga dhigay inay dhaqso igu bislaato aday buuran tahay dhaqso ma bislaato baaquligaana halkan ku soo diyaarsaday waxaan rabaa inaan ku shubo bur burkan ma aha burkeena caadiga oo sabaayada iyo aan ka karsano waa burka bajiyaha bajiyaha ayaa loogu talagalay waxyaabo badanna waa laga sameeyaa bajiyaha kaliya ma ahan waxyaabo badan ayuu qabtaa waxaan kaloon ku darayaa kabsar shiidan waa kabsar la qalajiyay oo la shiiday hal qaado oo yar ayaan ku darayaa maanta ma isticmaalaya wax noonool wax kasta powder waa insha allah waxaan kaloon ku darayaa qaado yar halfkeed oo ah sinjibiil la shiiday iyadana waa sinjibiisha qalalan oo shiidan waaye kama badinaay because kulayl ayay noqonaysaa half qaado waaye waxaa kaloo halkan iigu jira waa huruudda iyadana qalalan oo la shiiday huruudda hal qaado yar waaye iyadana waxaan kaloon rabaa inaan ku daro wax yar oo ah qaado halfkeed cusbo waa qaadadaas halfkeed sa u jeedaan oo cusbo ah intaas ayaan rabaa hadda inaan isku walaaqo oon isdhexgeliyo si fiican inay iskugu kay dhexgalaan spiceska iyo burka qofkii aan haynin ama aan laga helin meesha uu joogo wuxuu isticmaali karaa burkeena caadiga ah sabaayadda iyo aan ka karsana ceeshka iyo malawaxay canjeerada kaas ayaad isticmaali kartaa exactly sidaan aan sameeyey unbaad samaynaysaa step by step wixii caraf markaas aad haysatid gurigaaga ayaa ku darsan kartaa laazim ma ahan intaan keliya inaad ku dartid aan ku daray wixii markaas kaa ag dhow aad ku darsan kartaa burkii oo ii diyaar ahaa iyo spiceskii waxaan ku darsanayaa biyahan biyahan ayaan rabaa inaan ku qaso waa biyaha cad oo caadiga ah waa biyo ma kulula biyaha waa biyo qabow qandac ma ahan waa biyo caadi oo qabow waaye waan soo qasay waan soo qasay weli wuu adag yahay saa u jeedaan waxaan rabaa inaan ku daro wax yar oo biyo kale ah lama rabo burku inuu noqdo biyo biyo zaa-id lamana rabo adeeg sida hadda uu yahay inuu noqdo meel dhexaad ayaan ka dhigayaa waa ila arkaysaan suu iigu soo baxo insha allah hadda smooth aan ka dhigay waa burkii wuxuu noqday burtuqyadii wixii dhan waan ka dhameeyey waxaan ku darayaa qaado yar halfkeed oo ah baking powder intaan ayaan mar kale haddana si fiican iskugu walaaqayaa iskugu qasayaa ilaa uu si fiican iskaga dhex galo food color waa ku dari karaa qofkii raba aniga laakiin huruuddan color ugaga dhigay markii burka caadiga isticmaalaysaan food color orange ama egg yellow waad ku dari kartaan egg yellowga kay ku qoran tahay ama orange-ka ama kalarkii adi aad jeceshahay markaas saas ayuu kusoo baxay burkii waa kaasaa ma cusla oo zaa-id ma ahan khafiif ma ahan oo biyo biyo ma ahan waa sidii exactly laga rabay meel dhexaad waaye maasha allah waa kana burkii waxaan dhex gelinayaa baradhadii sida khafiifka ahayd aan u soo jartay ama caatada ahayd waa kaasaa saas ayaan u dhexgeliyay dhinac kastaan ka gaarsiiyey haddana waxaan ku shubayaa aan ku dhex ridayaa saliid aan dabka soo saarto ii diyaarsanayd waa saliid cadday aan soo kululeeyey xabadii labaadna saa u jeedaan iyadana waan dhexgeliyay meel kasta burkii uu ka gaaray baradhadii saliidda ayaan ku dhex ridayaa inta kalena saas ayaan u wadayaa mid walba saa aragteen burkii aan soo qasay oo spiceska lahaa ama carfiska iyo baradhadii waan iswada dhexgelinayaa waan ku daardaarayaa mid walba baradhada waan qaadaa waan gelinaa dabka ayaa markaas ku ridayaa waan qaadaa waan gelinaa dabka ayaan ku ridayaa ilaa aan ka dhammeeyo dhinaca kale markaa u rogaayana waa isla arkaynaa
سي كو سو بحضو واتنا برددي وي كبسلاتي دينعي هوسه حد وحن اوروغويا دينعي كوران هوس مارينايا او بسلاده دينعي دينع دبكا كو آدسنا هادنا وار دينعي كوران هوس مارينويا وحن ربا لبادا دينع بينا اسكو نوع نقضان غولدن براون اني ايو سو بحضو dabka lagu shiilayna dab zaaid u badan ma ahan waa meel dhaxaad ada dabka ku badisid gudaha ceyriin ayay ka noqonaysa korkiina dhaxso bislaana una ka gubanaaya waatana diyaar waaye waan soo shiilay kor iyo hoos halka la reey noqotay waan ka guraaya dabka waa u jeedaan saas ayay ku soo baxday halka lar kor iyo hoos golden brown guduud zaaid ma ahan halkaas ayaan ku ridanaaya kulli waan ka gurayaa dabka waata golden brown masha Allah sida laga rabo ayay ku soo baxday karinteeduna wax saa u adag ma ahan simple waaye waana wax macaan oo tasty leh very tasty way snacks aad u macaan waa qaybtan waxa waaye round 2 waaye qaybti labaad aan saliidayadan ku sii gurayaa inta aan inta kala saaf gareynayo oo diyaarinayo oo saxankii aan ku saaf gareyn lahaa aan ku ridaayo intaan ha ii sii bislaato ha ii sii karto adduu ilaahay idmo waatana baradhadii saan ayay ku soo baxday bajiyaha ahayd markii hore baradha ahayd markii burkii ayadii la isku daray baji isku bedeshay masha Allah basbaaskaas yarkaana halkaas ayaan ku soo shubay basbaas nooc carabta u isticmaali kartaa basbaas raqay aad isticmaali kartaa basbaas guduud aad isticmaali kartaa waatasa kor iyo hoos waa u jeedaana filaya qurux ayay ku soo baxday waa wax yar oo lightna ah ma cusula rabadaantana masha Allah aad ayay ugu wanaagsan tahay rabadaanka marka burka iyo sambuuska miis kala saaray ayada dhinac adii laga saaray iyo wax yar basbaas aan zaaid u kululayn masha Allah dhexdan hadda ka jaray waxaan rabaa inaa ila aragtaan dhexdeeda say ku soo baxday waa taasa baradhadii waa taasa aan taaban way u jeedaan korkaasna waa burkii aan dhex gelinayay laba dabaq ay kala noqotay dabaqii kore oo burka ah iyo baradhadii si fiican ayay u bislaatay masha Allah ayay ku soo baxday assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.